كدور حرمدا بالله unlimited كاديه قدميس حوار سري يو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار او كليا او هيل unlimited data internet يو كهذا الان كادمانين مدب له وغشو بايه دهب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس بسم الله الرحمن الرحيم داوود يا هلكن واه تلفزيون كدلسن كنا سو دوادا قودوبدا وررك كود او دور كورونا وحا كميدا مدحويني ورا شيخ شريف شيخ احمدي مدحوينات دولت غوبليت كا هيرشبيل او سوين لوغو سو دوويه ديغان كبيع عده غوبلكا شبيلدا دخه رئيس الوزراء حكومه فدرالكا سومالي او شيغي ان وجيغا لباد اي دغالكو غامين دونو مدحوين حسن شيخ محمود او خيلغان سي كوميل غار او غوراي مغالدا دوسو مريب اي خارونتو غوبلكا غلغدود قدوميا قبل كبنادران دوقة مقالة مقدشو او كهدلي ارينتا كاس ايطاليا و دول تاليانيو اي لاهايين او دوان دادكي دقنا لغساري قدو بدا سي قدو بكلاو ديار قروب وركاسو او دمستران اني قول لك ايا نايدين ورمي ان شاء الله شركة دا بيكو وا شركة دا اقو ويني بحيسا اديق كورنطة دا سوماليا بيكو واحاي كورنطة سيسا انتا بدن كونفورتا سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشابي اللي كونفور قلبيت بيكو waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warki Ofitsan madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si wada jir ah waxa lagu soo dhaweeyay deegaanka Biicad ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaas oo bulshada ku dhaqan ay mas'uuliyiintaas ay kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Hussein oo la hadlay bulshada qaybeed ee kala duwan ayaa sheegay in muhiimadu ay tahay in nabad laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada sidoo kale uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalada ay kala horjeedaan al-shabaab waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina diiran oo loo kala heerin oo muddo dheer aad quraxda aan taagneyd inaan ka mahadcelinaynaa ilaahay idinka abaal mariyo wanaagaas marka labaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dhibaatooyinka dhacday sida ahalnimada idinkoon u baahana dad kale intoodo dhaxdhaxaada walaala idin la dhashay abgaal ismaana idin la dhashay idinkoon u baahana dhaxdhaxaad kale intood inaad idinku is dhaqdeen oo hoos u waranteen oo wixii dhacay aad ka gaarteen xal waa idin kaga mahadcelinayna ilaahay idin ka abaal mariyo runtii aad aan ugu faraxsanahay waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahadceliyo labada beelood ee halkan ku heshiihaayo beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorka dhintay sabarka ay sabreen ee haddii dhibaato la sii ballaariyo waxaan adduunka aakhira beelahayn ka dhalamayaane aan sabarno nid daalo ma qof la tashanaa dib geystay beeshi tiri ee dib ku gaaray ee sabartay walaalahood u sabartay waa u mahadcelinaynaa runtii waxaan leenahay ilaahay idinka abaal mariyo wanaagaas aad soo biseen sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadka aad ka dhalateen aad u soo hoyseen waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen walaalkaa sabarka aad u sabartana runtii waxaa lagu gaaraa wanaag ee waa ku mahadsan tihiin aan leenahay ee aad iyo aad u mahadsan tihiin maanta hadalla isugu jiro deegaanka maaragtay daruufaha ka jiro in xal loo helo iyo degmad codsayseen intaba isugu jiro ayaad halkan ka soo jeediseen waa mudantiin intaas oo dhan laakiin wax walba waxay ka horeeyaan nabadgelyo inaad nabadgelyada ku dadaashiin haddaad aragtiin deegaan horumaray nabadgelyada laga shaqeeyay wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada nabadgelyada in lagu dadaalo sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin intaasna waa idinka rabnaa waana ku mahadsan tihiin waxa kaloo ka mahadcelinaa runtii go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay xalna ka gaarteen waxna ku balalanteen wixii dambana ninkii qofti qof disho
رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا يا وحو شيغين وجيغ اللباد يدقالك وقامين دون لغلور جيدة على الشباب مدحوينة دولة فدرالك سوماليا حسن شيخ محمود وسيكم الجارة وشيقين دون ومقال لدى دو سمريب مدحوينة حسن شيخ محمود يا وحو رو شيغين إن اي بلابان دونان وجيغ اللباد دقالك لغلور جيدة على الشباب وسيدة مدحوينة يسراكيشة حكومة دو اي شيغين الدقال بكترة Phase 1 waa ogeyn guulo waaweyn baa la gaaray Phase 2 maanta bilowday waxaan rabaa markaa in loo diyaar garoobo meel kasto dadkeenu joogo in dagaalkaas loo diyaar garoobo dagaalkaas madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaaminaya wuxuuna baanta jooga galmudug waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in muddo kooban deegaanadaas laga soo afjari doono cadawga ku haray si dawladdu ay ugu sii jeedsato Jubaland iyo South West hadii la yiraahdo oo ayagana loogu xoreeyo cadawga waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon إن أيضاً دجال كأمري دجال كدحية حكومة ده إيو خوارج كدحية نستنو قادم دجال كانوا دجال جريتان كلا إسقاط إن سومالي جرتو يين إسن جرين أيال إسقاط إن سومالي دين تيدو جرتو يين إسن جرين أو إنحراف دين تكرعه أيال إسقاط وحال إسقاط إن دل كان سومالي وقدم بيسته Soomaali laga la wareego oo uu noqdo meel jungle oo qaabad oo cidna joogin oo bahal ka talayaan kadibna adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniga leeyahay khatar ku tahay oo deynada dadka Soomaaliyeed laga la wareego dalkooda iyo inay dadkood Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa waxa la isku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xor u caabudaan oo ay si xor u ganacsadaan oo ay si xor ah u socdaan oo si xor ah wax u bartaan iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaaro ku nool inay noqdaan la isku hayo dagaalka noocaas marka waa dagaal adiga ku quseeya ubadkaaga quseeya mustaqbal gudoomiyaha gobolka Banaadiraan duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrin dhawaanta la hadlayo oo ahayd in laga saaray dadkii deganaa kaasa Italiya oo dhul ay Talyaanigu lahaayeen waxauna tilmaamay in baahi dowladda Talyaaniga ay u qabto dhulkaasi uu sheegay in iyaga ay fuliyeen hawshaasi sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay dhulalka dowladda in markaasi la baneeyo si howlaha shaqeeya dowladnimada looga sii ambaqaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo shir jiraayid uu ku qabtay aqalka dawladda hoose ee Xamar ayaa wuxuu kaga warbixiyay arrimo ku aadan isheysadka iyo fulinta dhinaca dhulalka gudoomiye Madale ayaa si adag kaga hadlay dhulalka danta guud ee la degan yahay wuxuuna cadeeyay sababta ka dambeysay in dadkii deganaa laga saaro dhulalka kale ah kaasa Italiya waxa raacday gubadley ayaa agaarka garoonka diyuuradaha gaar ahaan dhinaca buulxuhu ee warshada isbuunyada gudoomiyaha ayaa sheegay in codsi ka yimid safaarado iyo hay'ado dawli ah ay keentay in dadkaasi dhulkii ay deganaayeen laga saaro codsiyadaasi iyagoo fulinaya darteedna ee dadkaasi muddooyin u qabteen ee dhulkaasi kaga baxaan rabaa arrinta kaasa Italiya saan la wada soconnaba kaasa Italiya Talyaaniga iskale caan ayuuna ku yahay safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa warqaddii ay soo dirtay waa taa warqadii wasaaradda khaarijiyada ay ku soo xirtana waa taas warqadii gobolka Banaadir uu ku xirana waa ka waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in noola baneeyo dhulkii aan lahaynay oo kaasa Italiya la dhihi jiray in aan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur ugu sameynay xirfado sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo baneeyo markay codsadeen annaga toosna ma soo aadin wasaaradda arrimaha dibadda ay aadeen wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Italiyaaniga waa ku waasa tii aan ku xirana waa taa oo aan leenahay hal baneeyo marka kaasa Italiyo shaqsina ma lahayn cid gaar oo leedna ma jirin cid alle cid joogto ama deganeedna ama sharci daraa ku deganaato
أما شرعي هكود دقنا هاتسي أيو شاقنا عنقار كوده شرعي مابو كود دقنين قوان وحالو قارين لغا قور مركا أرنتا قبض لي يوحار عدكا تاقن لفتر كيادا داد بدن أي قفو قولو بسيقوها دا قيسو قولو أي لادا واسحان هاي لول كاينيان نقالا قاتي سياد براسي قلدنا نوغلا شرعي يستي وانو لسوع لي قولو أي لين واسك وحاون لانا دوكومنتي أنا يسنا هاد دعوتا قانو قرصور كها آدانو هكو قنعانو هكو كالسون آدانو وحي كهلان لكن إن بنانك لغي غيلي واح معنى يسوك لنهي ملا وحاسو يري تن او ورشد اسبوية دا ومحوها نمان او ضيالة ومعنى محوها يحيلا عبد بريسيو ننك لو سدا سالح للها اي شلا ايوي مدين اي حلبانا كسعضو اي سنتورو اي شلا اي مدين فنتي وحي لادين وحان كسعنا ماشاسي بلما ايقا قبسدين وان قابلي وانا كو قنعيي دوكومينتيغا انيغا ان قوراي اسكما قورينا دوكومينتي ايغا يميداي سفل افيشنكا اما هيادا دولستا ريدكا ورقدا اي سو قورتي ايان كان جوابي او شيغانيس الا بوركا اكتيسا ان بركا عياش سيدك بركا عياش دغان اي سبب كران امن درو غرونكا ساميس انو كان جوابي ورقد قوراي وحان دا دادكا سي نبدا ميل لو دجيو انا لا كخيو انتاس ان بان نحنا لكن لولا لديبا ايو لولكيا لبوبا ايو وانا لدعا ايو إلا او ننحل لبانه جوغ هرقيسة او اسو وعي او اندرها شلا سبحان ودهد ليني او رنتي سفي عنا ايو هاد لين دفكاسي هاد الاسلوب ايسان اينا كو هاد لين لكن غار ان هاد الاسلوب ايسان كو هاد لنا اسكجرو لكن ديك شاق سيمينو على كل حال دفكاس او ضياشان او اي مادين شلا قلب وانا قنعيي وانا اجوابي وانا اسارقني ورقذي لاي صغري وأن كجواب أنا وأنت صي هرتوا دانا صار دقي هذانا وحان لهاي شقان وحان ودري قولي لولك هي أيجا سود دري مركع على كل حال تاس إذا نواصي داس عبد السلام جورا شاكر وربعين تدلسن مقدشو وركبت كداوني سينا خياري تلفزيون كدلسن حلقان وانا جينتها.